بسم الله الرحمن الرحيم عاد بدل ما سنتين داود يا دمانتين بحالكن هو سومالي هاي نيوز دوت كام او عاد كد دغيستان اما كتاوتان شبكه وررك عالميه سومالي هاي نيوز دوت كام waxaa ku soo dhamaatay barnaamijka caafimaadka oo maanta oo kale ka daawataan somalihaynews.com ayaa waxaan ku soo qaadanaynaa kulan ballaaran oo lagaga wada hadlayay arrimaha caafimaadka oo ka dhacay Somali community ee magaalada Columbus. Kulankaasi waxaa soo qaban qaabiyay gudoomiyaha iyo madaxda jaaliyada ugu sarsareysa Xasan Umar Xasan Dheere iyo Sharmaarka Guuleed. Waxaa ka hadlay kulankaasi isla markaa Dr. Maxamed Xaashi bal xasan oo inoo faahfaahiya gudoomiyaha jaaliyada soomaalida ah ohaayo xasan first waad mahadsan tahay soomaali ohaayo dot com waad mahadsan tihiin saad arkayseen waxaa maanta meesha yimid dad aad u fara badan oo soomaali ah oo danaynayay caafimaadkooda iyada oo bishan lagu magacaabo bisha dadka laga badan yahay caafimaadkooda la daryeelo iyo waxaan la shaqaynay maxaa la yidhahdaa minority health ama kuwa la yidhaahdo dadka laga badan yahay caafimaadkooda waxaa marka nooga baahnaa inaanu samayno oo aanu ka ballan qaadnay laba maalmood oo aanu si volunteer ah u samayno dadka inaanu gaarno oo aanu ka helbi garayno baahida ay qabaan oo ku saabsan caafimaadka. Waxaan marka dooranay barnaamij runtii nooc ka mid ah noocyada cudurrada dadka ku dhaca oo soomaali u taqaana cudurka sankarowga ama kaadi macaanka ama ay u taqaana maxaa la yidhahdaa diabeteskana la yidhahdaa ingiriiska, in maaragtay dadka soomaalida aanu baarno oo aanu ka baari karno intii aanu gaarno. Intii marka aanaan samaynin waxaanu samaynay education ama dadkan waxaan baranay cudurkan waxa keena, sida looga hortago, iyo haddii uu yimaado sidii loola noolaan lahaa. Sidaa daraaddeed waxaanu invite garaynay nasiib wanaag. Sanadihii hore waxaan u yeeri jiray dhakhaatiir Maraykana oo af Ingiriis ku hadlaysa oo soomaalida aysan afgaran karin, laakiin hadda waxaan awood u helay Ilaahay nasiiyey in aan helay dhakhaatiir Soomaali ah oo af Soomaaligii dadka u sharaxaysa oo dadkii waaweynaa iyo hooyooyinkii iyo dadkii aan luuqadda aqoono ay ka faa'iidaysteen, isla markaasna runtii waqti dheer uu siiyey oo u sharaxay cuntada ay cuni karaan, waxyaalaha laga qaado, waxay u baahan yihiin, sida loola diriri karo, sida dawada loo qaato, sida dhakhtarka loola xiriiro. Macluumaad wuxuu siiyey runtii aada iyo aada sharaxaad dheer leh oo ku saabsan sida nolosha ay ula noolaan karaan cudurkan, sababtoo ah way cudurkan maanta sharaxay inuu indhaha qof ka tuuri karo, inuu kaliyaha qof faraysan karaan, in qofku uu soo wixi karo. Wuxuu sheegay in cudurkan mararka qaarkood uu qofka xoogaa ka fasax qaato, haddana kusoo laabto, khaasatan kuwa booqda Soomaaliya oo kale oo ama markay tagaan yidhahdaan waaga baxay cudurkii ma bixine, wuu maxaa leedaa wuu usoo noqonaya, laakiin deed kolley un meesha cusub iyo waxaas. Annagu marka ujeedadaanu lahay waxay tahay inaanu dadka Soomaaliyeed ka caawino baahidaas iyada ah oo ah annagu ka faa'iidaysanayna fursadda ayna siisay qolooyinka laga badan yahay caafimaadka magaalada inaanu annaguna dadkayga gaarno oo aanu xiriir aanu la samayno una sharaxno baahidan jirta iyo inay ka faa'iidaystaan. Marka arrinku saas buu maanta noo ahaa. Okay, marka ood mahadsantay Xasan, tira intee le-eg oodada ayaa baaritaankaasi maanta maray iyo qayaamihii ka horreeyay runtii aad barnaamijkan ku wada jirteen? Horta waxaan rabaa inaan loo arrimoodnada laysku khaldinayee waxaanu ka shaqaynaynay ilaa bishii January barnaamij kale oo asan caafimaadka ah oo soomaalidu ay u taqaano cagaar show oo qaar ay yidhahdaan Jonis oo qaar ay dhahaan indhacaseeye, ba waxaan ka shaqaynaynay ilaa January. Cudurkaas oo runtii ay na caawisay ama ay fangaraysay dowladda Maraykanka oo loogu talagalay in dadka lagu sameeyo baaris khaasatan cudurada hepatitis B ama nooca loo yaqaano B-da oo ah indhacaseeyaha. Ilaa hadda waxaanu ka qaadnay 400 oo qof oo Soomaali ah baa dhiigga laga qaaday. Kan maanta qaadayna waa ka duwan yahay kan, waxa weeyaan waa saan kuu sheegaya waa kaadi macaanka ama sokorowga ama haddii Soomaali Ingiriis bay wada baratay diabeteska waxa la yidhaahdo,
ninka aabaha inuu caafimaad qabo caruurta u shaqeeyo, hooyadu inay caafimaad qabto caruurta u shaqeyso.